وعنا هناك سن دا وداش شقي ما هي قدرت أنا جم ضن ملو البوات جوكتان هل ومرقاتي في كسر دوادا مركز البرامج كنا فلنقين تحقت عالمك وأفرت بشه جون سنة كلبك كن سد حلباتا دا ود كنا قابتا وحين ودرت كسر دنا هدي الله أود له أو ورالي كنقطة وكما وزير كعصوب عريمة هدي بدأ تركيا ملحن أردوغان وويرو فرحة سرتيسة وحين دينها الناشا كحيس بدن أو كسابسن هكان في دان ماذا حيسردونك تركيا لكن هل مر لود العسيي xilka wasiirka arimaha dibada ee wadanka turkiga markalesoo dhawaada hadadng cusub dasoobin srbn snamha facebookg dasoaar baamigul shakila-aan mid kamida magacaabisyada golaha wasiirada ee erdoqan sameeyay ee ugu hadal heynta badan ayaa ahayd hakaan fidan oo mudo sadex iyo toban sano ah soo hogaaminaya waaxda sirdoonka qaranka m i t oo hadana loo magacaabay wasiirka wasaarada arimaha dibadda hakan fidan waxa <_pre> uu taariikhda turkiga ku galay inuu noqday magacaabistii rasmi ah ee ugu horeysay ee madax sirdoon hal mar loo dalaacsiiyo hogaanka diblomaasiyadda turkiga fidan oo uu erdoqan ku tilmaamay furaha sirtiisa ayaa lagu qiimeeyey inuu <_LE> heerkan gaarsiiyey sida uu uga soo cadaaday ama uga soo dhalaalay shaqadiisa m i t oo ah hay-ad si joogto ah ugu lug leh howlaha gobolka laga bilaabo libiya ila suuria ukraine ilaa gobolada qoqaas waxaa madaxa sirdoonka loo magacaabay sanadkii laba kun iyo tobankii shaqada fidaan oo howlahan daaha gadaashiisa ka qaban jiray sida habraacii xal u helidda b k k iyo iskudaydii afgembiga ee shan iyo tobankii julaai ayaa si taxadar leh loo daawan doonaa gudaha iyo bannaankaba muddadii dheereed ee uu xilka hayay akaan fidan waxa uu ka qayb qaatay howlo badan oo muran dhaliyey gaar ahaan tallaabooyinkii uu ka qaaday iskudaygii afgambi ee juulay shani tobakeediiakulaakiin filcilintii ugu horreysay ee isaga kasoo horjeeta waxa ay ka timid dibadda ma ahan mid ka timid gudaha dalka raiisul wasaarihii israil ehud brag ayaa xilligaasi sheegay in noqoshada fidan ee madaxa sirdoonka turkiga ay ahayd arrin laga naxo brag oo markii hore walaaciisa ka sheegay kulan xiran ayaa markii dambe si cad wuxuu andacooday in fidan uu qaatay mawqif uu ku taageerayo iran sanadihii uu diblomaasiga ka ahaa hay-adda tamarta nucleer ee caalamiga ah intii udhaxeysay sanadihiyomid kamid a hadaladiisa naadirka ah ayuu fidan bayaan uu soo saaray wargeeska lagu magacaabo haberturk ee ku yiri markii ugu horeysay aduunka dowlad israail waxay ka falcelisay maamulka sirdoon ee dowlad kale waxana sca urabin in xakaan fidaan uu madax u noqdo m i t danaheeda gaarka ah waxayna sidaasi ku sheegtay warmurtiyeed rasmi ah ayuu yiri waxaa jiray laba howlgal oo muhiim ah oo ku asteysan xilligii xakaan fidaan uu xilka la wareegay oo mararka qaar isasaameeyey xiisadii ka dhalatay markii uu xumaaday xiriirkii dowladda iyo ururka guulaan iyo geedi socod wadaxaajood ah oo oslo ka bilowday ee lala galay b k k si xal loogu helo dhibaatada kurdida xiisada u dhaxaysa dowlada iyo ururka guland ayaa sidoo kale u qaaday m i t iyo madaxa hay-adda xakaan fidan ciwaanada sarsare ee wararka bishii februaayo toddobadeedii abakun abytoanxeer ilaaliye gaar ah oo idman oo lagu eedeeyay inuu xiriir la leeyahay ururka guland ayaa xakaan fidan iyo laba sargaal oo m i t ka tirsan ugu yaray si ay uga marag furaan kiiska midooda bulshooyinka kurdistan k c k laakiin fidan iyo m i t ma aysan markhaati furin ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo rajeb dayb erdoqan un uu ahaa oo xilka ka maqnaa sababo laxriira qaliin uu xilligaasi ku maqnaa ayaa hadal uu jeediya kadib sheegay in la xiri doono haddii fidan uu hadal -go, -go -a -a ka sheego isagoo xusay in dhacdadan ay tahay shirqool uu gulaan soo maleegay waqtigaasi dowladdu waxay ku eedeysay ururka gulaan inay mas-uul ka yihiin baahinta wararka ku saabsan nuxurka wadaxaajoodka oslo iyo baahinta eedeymaha sida m i t oo hub siisay ururada islaamiga ah ee dagaalka sokeeya ee suuriya ee bilaabmay ajendaha waxa uu ahaa in turkiga oo taageera mucaaradka suuriya ay si wada jira u afgembiyaan nidaamka bashaar al asad ee dalkooda iyo taageero hub oo loo soo marsiiyo mi t dowladuna way diiday eedeymahaasi m i t iyo fidn ayaa muddo dheer laga hadalxiyay gudaha iyo dibadda dalka sababtuna waxay tahay siyaasada la raacay gaar ahaan xilligii ugu horreeyay ee dagaalka sokeeye ee suuriya mid kamid ah kalalaasihii ugu weynaa ee dhaca taariikhda casriga ah ee turkiga ayaa ahaa isku daydii afgambie shanio tobankii juulaai laba kuiodalkaas ka dhacay xilligan waxaa si weyn looga dooday waxa m i t oo uu madax ka ahaa hakaan fiidaan ay sameeyeen iyo waxa ay qaban waayeen inkastaa oo ay kobcisay awooda iyo xog ururinta haddana in aan hore loo ogaan in koox ka tirsan ciidamada turkiga ay isku dayaan afgembi ayaa weli ka mid ah arimaha la dhaliilayo gudoomiyaha xisbiga jhb kamaalka licidaroglo oo isticmaalaya weedh ah isku day afgembi oo la xakameeyey ayaa ku andacooday in wixii dhacay shni tobanki luulyo ay dhab ahaantii ahaayeen shirqool ay qorsheeyeen sirdoonka iyo dowladda dhanka kale dowladda ayaa ku eedeysay kaljidaar oglo inuu been sheegay hakaan fiidaan ayaan utegin guddiga laga dhisay baarlamaanka dalka turkiga si ay baaritaan ugu sameeyaan iskudaygii afgembiga taasoo keentay inay kor u kacdo dhaleceynta isaga ka dhanka ah ee mucaaradka dhab ahaantii iskudaygii ahaa in hakaan fiidaan laga qaado m i t oo si toos ah siyaasada loogu soo daro ayaa markii ugu horreysay waxaa fuliyey raiisul wasaarehi xilligaasi axmed dawd oglo axmed oo noqday raiisul wasaare iyo gudoomiyaha xisbiga akbart kadib markii erdoqan loo doortay madaxweynaha agost wuxuu fidan u magacaabay musharaxa baarlamaan oo kasoo baxa ankara doorashadii toadii juun ee sanadkiisagoo ka faal celinaya iscasilaadii fidan ee m i t iyo go-aankii uu ku galay siyaasadda isaga oon ogeyn erdogan ayaa ka hortagay howshaasi isagoo la kulmay dawd oglo iyo sidoo kale fidan labaduba eoan waxa uu saxaafada u sheegay inuu ka xun yahay fiidan waxaana uu yidhi m i t ma ahan macad caadi ah waa hay-adda ugu muhiimsan ee dowladda haddii hay-adda sirdoonka ee qaranku ay daciifto suurtagal ma ah in dowladaasi sii nolaato iminka hawshan oo kale ayaanu u keenay anigaa keenay hadday arintu sidaasi tahay markuu baxayo haddaan loo ogolayn waxay ahayd inuu meeshaasi joogo oo aanu ka bixin marka dbcan waan dhibsaay wixii ka dambeeyey iskudaygii afgambi ee shan iyo tobankii juulai waxaa lagu qeyxi karaa inay tahay xilligii labaad ee hakaan fidan madaxa m i t muddadan iyada ah waxa ay m i t oo uu hogaaminaya fidan kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda la dagaalanka argagixisada ee suuriya iyo ciraaq iyo sidoo kale dalka gudihiisa iyada oo ay ugu wacan tahay korarka awoodda sirdoonka aadmiga iyo teknolojiyadda tallaabo kale oo muhiim ah oo muddadan ku beegneed ayaa ahayd korarka waxtarka m i t ee fagaarayaasha caalamiga ah gaar ahaan agaarka dhow ee turkiga isagoo ka qayb qaadanaya ku dhawaad dhammaan safaradii dibadda iyo xiriirkii madaxweyne erdogan fidan ayaa sidoo kale si dhow ula shaqeeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka difaaca qaranka akar wuxuuna qayb ka noqday labada dhinac ee amniga iyo siyaasadda dibadda fiira gaara ayaa loo soo jeediyey doorka sii kordhaya ee m i t ee kordhinta saameynta ay ku leedahay gobolka dhow ee turkiga gaar ahaan liibiya iyo suuriya marka laga soo tago howlihii ay ka waday gobolladaasi m i t waxay sidoo kale door ka qaadatay dib u soo celinta wadahadalladii dalal badan oo xiriirka turkiga uu burburay tallaabada ugu horeysa ee caadiga ah ee xiriirka wadamada sida imaaraadka carabta sacuudiga masar iyo israaiil ayaa mar walba la marayay hay-adaha surdoonka hababka caadiga ah ee ay hay-adaha sirdoonku ku soo kordhiyeen marxaladda siyaasadda ayaa lasoo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda waxaana hawshaasi lagu soo gabagabeeyay tallaabadii u dambeysa ee heer hogaamiyaal xiriir wanaajinta suuriya oo hakaa fidan uu shaksi ahaan ugu lug leeyahay waa mid ka mida howlihii m i t ay qabatay fidan iyo akar ayaa wada xaajoodka suuriya ka bilaabay ruushka maalmihii u dambeeyey ee sanadkii hore ma noqon doonto wax la yaab leh in mid ka mid a howlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee uu fidan jeclaa in uu si dhakso ah usoo gabagabeeyo ay tahay wanaajinta xiriirka turkiga iyo suuriya sida laga soo xigtay falanqeeyaasha sida fiidaan uu u qaban doono xiriirka maraykanka iyo reer galbeedka ayaa noqon doona mid muhiim ah oo go-aaminaya habka xiriirka caalamiga ah ee turkiga sanadaha soo socda aragtida a daawada qeybtoose commitigi nogura mahadsanid barnamijka falanqeynta xogta caalamkod kadaawaneseen markhaati t v qeybtanagenta barnaamijkan xigntaan ku kulmeyno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatu